السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشيخ عبد الحكيم، شيخ عثمان، شيخ نور، أقوم بقى على الشيخ سومالي. ما أنت وحنا نكسر ده السلام يا قل كاير إذا ركتان ومشى يركيش يا بلاد كافيرية واركتان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وحن لجوجا وسيركي وسارة جناسية يجديد كدولة ديجان كسومالي ده إيطاليا ودي دي إس آي ومدن خضر عبي. ما شاء الله وسيرك سفيه على يقلبته يسوع دويجي مركا إن شاء الله بإذن الله كريم. وحن ما انتهى كان كأخرنا يا لك جريار وكو سابسان هورو مركا يا معارض نمضى وحا عايتا هورتا سيدا دي ابتهين با قوب يا طبان سانو ايا وحن تاقنا بناك انيقو سي تعالك او نلف هبين هبين ندا كم دا ايا سيحضي وحن فيريي هورتا معارض مفايدو كينا نسال لباتو وحن فيريي وحكاد عاي wada ka siiri waxaan fiiriyay waxa ka dhacay wadankii Soomaaliya waxaan fiiriyay waxa ka dhacay Iraq waxaan fiiriyay waxa ka dhacay Libya Libya saad ogtihiin qof kasta oo Libyaani waxa uu qaadan jiray $5,000 oo lacagta Mareykanka ah qof kasta oo Libyaan guri ayaa loo dhisi jiray mucaarad bababiye maanta dadkii reer Libya ee adduunka ugu qarinsana waxay marayaan inay ka ganacsadaan kaliyihii iyo feerihii dadkiina iibiyaan waxa dhibaatadaas keenayna waa mucaarad nimaya horta mucaarad waa la noqdaa laakiin mucaaradnimada waxba lagu dhisaa wax lagu madduun boqolkiiba 99 inkastaan mucaarad faa'iido lahayd haddii aad ku taagnaatid mucaarad baan ahanaya waxaan aadan keenayn dhibaatadeeda leedahay run ahaantii xaqiiqada marka laga hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar weyn oo la taaban karo oo dhinac walba leh ayuu gaaray madaxweynayaal badan ayaa soo maray kililka madaxweynaha ugu wax qabadka badnaa waa mudane Cabdi Maxamed Umar ilaa xafidee inkastoo aan mucaarad aan ku ahaa haddana marka wax qabadkiisa arkay waxaan ku qasbanaaday in aan taageero oo aan raaco maamulkaas kaas waxbuu qabta waxa wax lala yaabo ah wax laga naxa ah in rag ku nool North America oo rag waaweyn ah oo cilmi leh oo ganacsata ah oo inta ay tageen wadankii soo arkay horumarka iyo barwaaqada iyo waxa ka jira markay America yimaadeen iyadoo caruurahooda ay u dhigtaan jaamacado ku dhawaaqay urur mucaarad ah oo waliba ah urur beeleed waxba isku qarin mayn runta maanta la isku taabanaya ragga beesha jidwaaq ee ku dhawaaqay mucaaradnimada in maadeerayaalo haddaynu kaftanay ilaa rag maadeeraynahay wallahi bila absabannimo waxaad ku weyday inaad jid waaqan ma ku helin waxaan been isku sheegay waxa aad ku weyday adigoo Soomaalida Itoobiya inaadan absabannimo ku helin absabannimo adigoo aan waxa Soomaalida Itoobiya aad ku weyday magaca dhig dheer Soomaalida Itoobiya absabe ku helimays waxaad adigoo oo absama ahna aad absabannimo ku weyday jid waaqnimo ku helmays taas waa taa mucaaradnimana wax ay tartaaba yaraato ma jirto waliba raggan mucaaradka ah ee meesha hadda jooga waa rag wadankii soo wada arkay waa rag la soo wada dhaweeyey waa rag xitaa ganacsiye qaarkood ka soo sameeyay inkastoo aan maqlayay rag dambiye waaweyn soo galay baa ku jiro xitaa jaal abuse waxay ka mid yihiin hadda magacaame laakiin haddii loo baahdo waa la soo dhigay ka sameeyay bartan aan soo dhigaya waxa laga naxayaa ma jirto record baa loo soo dabacay barra waxaan gudi sayid Cabdi Maxamuud Umar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Umar ilaaha sharfo salaantiisi way soo gaadhay ducadiisi way soo gaadhay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta wada kulanay wasiir Khadar Cabdi oo ah wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka maasha Allah ilaahay dowlad deegaanka xafido madaxdana Allah ha noo xafido ilaahay madaxdayada ha noo daayo ilmaha deerayaalo ragan hadaan dib ugu soo noqdo ragan mucaaradnimada iyo beelbeesha ku dhawaaqayo ilmaha deerayaalo wadanka ka daaya dhibaatada caruurihiiniba waxidiin barta qolaad iyo markaad bilowdaan jifjifi iyo beelbeel waxaa bilaabana saxabad xabad ka bacdi maxaa ku xiga tahriibteeday maxaa ku xiga magafaheeday halkaasaa caruurtii dhiidhees doonsan Allahu Akbar, Allahu Akbar.
معارضنماذا هلا جوجيو دولتنا هلا تاجر وذانا عبد محمد عمر مدحوينه هو حقبت كبدنا ويا هدفهم بين هدان لسكوشي يعني بين هدان لسكوشي سيدا ما أنت أي جيك جيك تهاي إيو سيدا أي هاي عبد محمد عمر كهرتو ولا قرانا يا مركان حق هوس أسيد دادو حق هوس مركان أسيد دادو قارهم تصوشي بهذا حق يا قبيل كي نوكل طورة أنت مدحوينه صامرت وقرانا سان كل كشنا bash absame bel man tamal ay ka sharaf badan tahay oo ka power badan tahay geeska afrika oo dhan jira geeska afrika oo dhan man tamal in bash absame ay ka power badan yihiin oo ku xog badan yihiin oo ka madaxsan yihiin ma jirto iyaga oo deegaanka ugu badan ayaan bariga hore waxba laga weydiin jir laakiin maanta waxa weeyaan madaxweynahaas abd maxamed umar sidoo xukunka u qabtay power ka dadka iska leh waa dadka baawr majority la weydiiyo waa dadka meesha ugu badan in maada rayalo waxa kala dhantaalina midnimo ayaa wax lagu helaa midnimo ayaa wax lagu helaa waxaan fariin u diraya nimanka magafayaasha ee jidba ee jooga gobolka Minnesota iyagoo ganacsi haysta oo caruurooda jaamacada u dhigta oo madaxii ka wada biday haddana mucaarad nimanku wada baaqaya ee doonaya in dagaal iyo beelbeel iyo qabiil kaliya ورعار إلهي كبقى إلهي كبقى وحشادة جوجيا وحا أبوطان جوجيا وحا أبوطان نبات بقى الناس إنه نبوغ له معارض نمو وح أي ترتاح بيالة المجرد مد رجي إنها كمان تكا مظهرات إياه أرور هذا كأنه واقع مد آنو عبد محمد عمر سودوي أو آنو سوريينين أو آنو قعن قبنين أما آنو أرى كالة بسنس فرو كما جيرو ورواله نفسي حقا ينسوا قبان إياه absame dad ayu kala diin kula war absame dad ba kala diin waa isku soo dhaweey absame nimaan wax lagu noqday jifjif wax lagu ma noqdanayo ninka meesha ka qalqalay abd qasim la yira adeer waxaad wallahi magacaas way ku weydo wallahi inaadan local yar ku helin oo gaagaaban gowda marka soomaaliye ilaahay kharasiyo dhinac kas oo soomaaliyeed oo nabad ka jirto ilaahay ha barakee tafraarub iyo kala qaybsanaanta inaga daaya dhinac kasta oo nabad ka jirto maamulka doonaha noqdo iyo qabi doonaha noqdo Soomaali kulligood Allah wada barakee waa ujeedaan dhibaatada in haysata argagixisada wadankii baabisay koonfur dhibaatada ka taagan qaraxa maalin walba dhacaya dhalinyaradeen maalin walba dhibka ku dhacaya waxaas oo dhan waxa inoo keenay waa kala qaybsanaan iyo tafaraaruq haddaynu maanta calankiisa u baxaba inu ridno ya maxaa soo baxaya bal eega hadda waxa dhacday محمد سياد برأي نريد يا الصومالي يا الاستليين لكن محين نكون بدل لاي محاكد بين دونا لما أورن دور بين نقلو قرية نقادنا معارض بالنا محاكد بين يا لما أورن محين نكون بدل دونا لما أورن رقا ما أنت من الصوت إيغو جوغ الدونا إنا إفتينك يا نور ككبحي كل الكشرات الصومالية أي دميان أما أي شعاع كفران والله اللي نكي يلماي هذيكو فول استام كاي كوب حسك شنيد كاي نت دغن فنجير كاي عيال كوب خو جامعه دا مدح انا بيي كل استاذ كاي دقس مقابل انتمي لا جاي الماء ان نور كاس امد او بحيات كدميسان فرينت روحان ادريا نيما كان معارض كا جوجيا وحا ابو دان جوجيا وحا ابو دان دكينا انا دنا كراعه امد انا تفرارق يا دباته هو سيدنا ضمان شعب كديد دي اساي ميلكس او جوتان والسلام انتهين سلام قبل نما إيقا قدوما طول جراتهين إلهي النبادة إيه هرمارك آت قادين إلهي ليد دي أس أي هرمارك إيه النبادة أي قادين إلهي هو سيادي إلهي هنو حفظة ماذا حوينها يقا مدانة عبد محمود عمر إلهي حفظه إسبكتر إنا شوفير آت بانكو سلام حافظ الله إلهي بحفظة إنا دير آت بانكو سلام وكاساس إسبكتر أو بقر كيبا صوغة لسيغة بقر كاكبل الله قبل نما قبل نما بقرك اللحو هذا هو إلى قرانا وحا أي تهي إسبكتري وحا أي تهي
maamulka mudane cabdi maxamuud cumar dawladda hal taageero wixii cabdi maxamuud cumar ka hor yimaadana wallaahi wabillaahi wabtallaahi inaanan ka gabanaynin inaanan ka gabanaynin hilfahan u laabanaa DDSI baanu nahay onlf wax la yidhaahdo waa ka baxay mucaaradnimo waxbay dumisaa wax ma tarto war ilaahay xaqahay inuu waafajiyo soo noqdo oo mucaaradnimada joojiya nimanka eritrea nimankan yaryar ee halkan jooga kelmadaha xixiran eritrea xoogaaga shilmada ugu yadheen war in maad ereyaalo haddaad rabtaan anaa cabdi maxamuud cumar la hadlayo turkiga idin diraya kulligii intimaa laydii soo beeraya naga dhaafa baasha oo qeylqeylada joojiya maasha allah aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin muxuyadiin salaam sare allah yakhalig allah ku dhaaf boqorka gobolalaxaad baan ku ogolahay nin wadaniya inaad tahay ogna wanaagga sayid cabdi maxamuud cumar ilaahay xaafida waad og tahay waxa uu qabtay iyo waxa uu galay iyo waxa uu gudo maasha allah maanta waxaan la joogay waxaan ku suganaa hoteelka radison qolka yar baa iskaga jiraa kiinshadaa yar baan dhex fadhiyaa soo maaragtaan waa horumarka ka jira waa kiinshad yaroo banaanka iskaga taal sheekhu maanta saas u baashaalaya maasha allah maasha allah maasha allah ilaah dowlad deegaankayga soomaaliyeed noo barake ilaahay waa maalin jimco saacadta ijaaba ku jirtee wixii cadow ku ah kililka shanaad wixii mucaarad ku ah cabdi maxamuud cumar ilaahu naga qaba maasha allah maasha allah maasha allah boqorka gablalaxow warigood bay mucaarad meelaha ka qeylqeynin jireen qawbixna inaad argacaliya maasha allah allah idin xafido dhammaantiin walaa cabdi maxamuud cumar waa sayid maanta waa ii soo ducay sidii tan iyo maalintii aan noqday dds ku biira xataa tibi ay soo baxeen mojeeda waagi hore waa xirnaan jira saan uga fikraya mucaaradnimo iyo maanta calan qaad oo waxaa tiraahdaa cabdi hadhaa cabdi hadhaa dds hadhaa aan dhaxan u taagnaa tibiiga bidan intii aan soo noqday maxaafidka een madax inaa taageera waa ii soo duceeyey waa ku maasha allah ujeeda tibiga subax cabdi ujeedaan san yihiin war ducada cabdi maxamuud gaara baan idi waxaa iska dhaafay nimayaho yaa dhaxantu afka idinka gelina dhaxantu yaanu afka idinka gelina ka soo ducaysta qofka daacadna ma hungoo nin kasta oo mucaarad ku noqday nin kasta oo mucaarad ku noqday cabdi maxamuud oo dds mucaarad ku noqday meesha ku dambeeyey waad garanaysaa markaas maxaa sabab u ah daacad daacad ayuu ahaa qof daacad ah weeyaan qofka daalimkii un sidiisa waa kashifma qolooyinka kalamada xixiiran halka jooga ee jid baaqna waa kashifmayaan dhowaan hadda madaxii baa ka xiirmay iyagoo sunuu xiirmeen baa la arki doonaa haddayna joojinin waxay wadaan marka insha allah bidnillaahi kariim ilaahay dowladdeeda noo barakeeyo fifa d d s i fifa cabdi maxamuud cumar wixii ka soo horjeedaana ha dhacaan anaa hadda la soo taagan habeen la taagan oo maalin la taagan ducadii madaxweynuhu waa isoo gaadhay aad iyo aad baad mudane madaxweyne u mahadsan tahay aad iyo aad iyo aad baad u salaaman tahay xerta sheekh soomaali waa xertaadii xerta sheekh soomaali waa xer d d s i saacad baa laga bala xerta d d s i baan lah wixii horumarkii ka yimaadaana adeh meel baan uga soo jeesanayna boqorka kablalax waa kugu salaamayaa wasiirka aad iyo aad baan kugu salaamayaa beritana xaaladdu waxa weeyaan waa inaad nagala soo qayb gashaa soo dhaweynta mudane wasiir khadar cabdi waa inaad ka soo qayb gashaa boqor kablalaxow insha allah taagare xafladdu waa in dad sharaf la yimaadaan meeshaani beritu insha allah waa isku wada qorannahay dhammaan dadka sharafta lahee dhan dhammaan shacabka d d s meel kastay joogaan iga guddooma salaan qaali ah ilaahay horumarka aad gaadheen ha idiin barakeeyo ilaahay horumarka aad gaadheen ha idiin barakeeyo wixii duulaanku ah nuurkaas jigjiga ka baxay iftiinkaa jigjiga ka baxay waa iftiinkaasoo kale maaragtaa balfiiriya saasoo kale jigjigo iftiimasaa ninka iftiinkaa doonaya inuu madowgaas ku bedelo madowgaa baraagaas inuu ku bedelo isaga allaha ku koobo ilaahay isaga ha ku koobo maasha allah sidii boqorkaan maanta u raaxaysanaya waa horumarka ka jira kililka shanaadda ka midta ilaahay noodaa dowladdayad bal qolka yare kiishka yaraan dhex jiifa bal fiiri maasha allah maasha allah maasha allah soomaaliyay toosoo isku tiirsada hadba kiina taagdaran buu yidhi taageera wenigii saacat alijaaba weeyaan waa saacat alijaaba yoom aljumca ilaahay xukuumaddayadaasa noo barakeeyo madaxweynaha ayaga allaha noo xafido mudane wasiir khadar cabdina waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida gobolnimada iyo sharafta leh
aad ii soo dhaweysay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tol jir allaha kaa dhigo, aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta aan sito calankii DSI, calankii barakaysnaa, inaan taageersanahay xukuumaddii ducaysanayd. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha allah. Nasteexo ayd khaatumeheni DSI waxba waa midig iyo bidix, waa dad walaalaa, labadooda allaha barakey. Cid kasta oo nabaddaas iyo horumarka DDS gaadhay oo gaadhana allaha barakey. Wixii ka hor yimaadana dam allah ka dhigo, maasha allah. Aad baad u mahadsan tihiin cabdirasaaq faliiro, maxaad tiri sheekh soomaali naga daa ciyaarta? War ciyaar ma jirtee horumarka, nuurka baxay dhinac ka soo qabsaniyaho, intaad nalka madow ku warwareegasi, maasha allah. Kaley war jigjiga cabdi qaasim, jigjigaada erayga ma xigtide, jigjiga libaaxayi baa ka taliya, libaaxa ka taliya jigjiga, waa taqaanaa libaax baa fadhiya, libaaxaasina waa libaaxaygii cabdi maxamed cumar baa jigjiga ka taliya, cabdi maxamed cumarna waa libaaxaygii shacabkiisi baana, igamana xigta jigjiga, waana kula degalahay deegaanka Ethiopia. Keligaa ma deganid, waxba qabiil ha isku siini, qabiil wax laguma noqdo. Kabalalaxnimo waxaad ku weyday adigoo absamaa helibaysa, adigoo absamaa waxaad weydana, adigoo jid baaqa helibaysa, jooga waxaad wadaan mucaaradkiinani. Maasha allah, dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta joogto waad salaamantihiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamay guulaysta kulligiin, waa ka baxayaa lifeka insha allah, gudahan ku noqonayaa maasha allah boqorka blalax. Guulaysayn aadar, aad iyo aad welcome to jigjiga cadday, waa soo socda asmaghaday, waa soo socda jigjiga, waa imaanaya dhul baaba laga siiyeyba, dhul baa laga siiyey safarkayga ugu horeeyaan ku baxayana jigjiga ayaan ka tegaya. Maasha allah, wanaagii badnaa ee fanaanka cabdicasiis iskalaaji iiga sheegay markii uu booqday iyo heesuhu u sameeyeyna, aad iyo aad iyo aad ayaan uga helay wanaag badan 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 ayuu cabdicasiis kalaaji halkaas ku soo arkay. Fanaankeeni weynaa aad baan ugu faraxsanaa sidii loo soo dhaweeyey ee gobonimada ku jirtay. Habeen kasta waxa ku ceeshada heesihii uu cabdicasiis u sameeyey iskalaaji markii uu booqday kililka shanaad iyo sidii loo soo dhaweeyey gobonimada ahayd. Maasha allah, meesha tol baa jooga, maamul baa jooga, madax baa joogta, nimayahow foodada hala joojiyo, dadkiinana nanac ka soo raaca. Maasha allah, waa idinka baxay haddii ilaahay yidhaahdo. Ilaahay khayr haydin siiya dhammaantiin. Mudane cabdi maxamuud cumar sayidkayga, ilaahay hadku daayo inaad erguulayso, salaantaadii iyo ducadaadiina way soo gaadhay, waa ka nuurka naga baxay, waa ducadii dhiidheesay. Maasha allah, allah barakeeyo. Wasiirkaygana waa soo dhaweynanaa, waxaanu leenahay welcome to the Minnesota, ku soo dhawo Minnesota, gacmo furan baanu ku soo dhaweynanaa Britana, waa dabaaldeganaa berita aniga waliba calankii meel walba ku duurtay, meel walba saas kaga xidxiray sawirkii madaxweynahaasa u sitaay daawad noontaan life keeday wey. Maasha allah, maasha allah, maasha allah. Dhammaan shacabka soomaaliyeed aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waa idin salaamay guulaysta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii sheekh soomaali nabadgeli.